guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleeban Doob oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xarunta guud ee xisbiga wadani ku leeyahay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Burco. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in amniga magaalada Burco uu faraha ka baxay habeenadii u dambeeyay, isla markaana jeelashu ay buuxsabeen. Faraha ka baxay amnigii oo dhalinyaradii iyo bilayskii tacab ka haysta. Seeruntii bilaysku wuu dadaalayaa, way shaqaynayaan habeen iyo maalinba way guuraynayaan. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye adeeg ku filan oo ay gobolka intaa le kaga shaqeeyaan ma haystaan. Hadday mid gaadiid tahay iyo hadday mid dhaqaale tahay iyo hadday mid ciidan tahay, intuba way kooban tahay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada booliska in gobolka Togdheer ciidankiisa si toosa loola socdo. Maxamuud Xasan Saleeban Doob, guddoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Togdheer, sidoo kale waxa uu dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer oo uu sheegay guddoomiyuhu inuu barasaabku ka mamnuucay xafiiskiisa mas-uuliyiinta asxaabta qaranka. Waxaan isku daynaa annagoo ah xisbiga mucaaradka inaan u gudbino barasaabka gobolka xogaha annaga dadka ku dhex jira bulshada, xogaha yaala gobolka dhex yaala ee aanu indhaha ku soo aragnay inaanu u gudbino si uu wax uga qabto, aanu wasaaradiisa ka soo aragnay. Kadinkaygama soo geli karaan buuxa xisbiyada mucaaradku askartuu nagu ballamiyey. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u liita. Xogayntu markaad u tagtay waxaa lagu odhanayaa barasaabku wuxuu cidna ay soo daynina. Barasaabka gobolka waxaa loo baahnaa inuu intaa ka waasaxsanaado. Laakiin waxaa muuqata inuu barasaabku yahay canaan ka yaab reer madoojo. War waxba ciidana kugu eeday in mayse wadani baa tahay kulmiyaad ahayde wadaninimana cidi kugu eriyay mayso lagu sibir saari maayo cid baa halkan u badanay dadka u sinow baanu leenay guddoomiye. Guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Togdheer sidoo kale waxa uu ka hadlay dadka ay abaartu ka saartay xoolahoodii ee ku jira kaamamka oo cabasho ka muujiyey maayirka degmada Burco kala qaybiyey. Waxaana uu yidhi adigan sucadaada way noolaynaysaa, laakiin gobolkii Togdheer oo baaba oon waxbarasho shaqaynayn, oon caafimaad shaqaynayn, oo dowlad hoose shaqaynayn, oo wax waliba adeegyadii liitaan, oo dadkii cayroobay, oo sixir bararkii samada galay, inaad marba tahay sidwayaashan shirinaya sawirada madaxweynaha qaybinaya. War sawirada madaxweynaha dadku ma baahna waxay u baahan yihiin? Waxay isticmaalaan bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin. Soo eeg ADB-yada maalintii dhaweyto, kamaradii lagugu hayay dadku markaad airportka booqanaysay waxay soo tugnaayeen shabaga dabadiisa. Dadka ADB-ga farfariisayga la ahaa waa dad dhiban. Inaad u wareegtabay, inaad cabashadooda dhegaystabay, inaad qaylodhaan u dirtabay, inaad hay-adaha u amartabay, maad samayna waad iska soo dhaqaaqday. Dadka ADB-yada jooga waxay ka cabanayaan maayirka degmada. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale bulshada u iftiimiyey in xarumihii dowladdu aanay qaadanayn lacagta shilinka Somaliland, waxaana uu dhaliilo u soo jeediyey wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta maxadka dowladda ee tababarka caafimaadka oo aan qaadan lacagtii dalka, iyagoona ardayda ku amray inay beddelaan lacagta shilinka Somaliland dollarna ku soo xareeyaan khasnadda. Waxa baaba caafimaadkii saaki waxaan tagay iskuul neersanka ee ku yaalla cisbitaalka gudihiisa, waxaan geeyay lacag Somaliland oo aan arday fee iyo dhigtaan kaga bixinayay, waa laygu soo diiday. Waxaa lacagta Somaliland lagu qaadi maayo iskuulka nursing-ka. Waxaan weydiiyey shaqaalihii fadhiyey, amarka ayaa bixiyey, isuduwaha bixiyey, bay idhaahdeen inaan la qaadin, inaan la qaadin lacagta Somaliland dollar ardayda loo diro. Waxaa amray isuduwaha, isuduwihii baan u tagay. Waxaan ku yidhi ma adiga amray marwo arrinka bal ka waran arrinkan, ma adiga amarka bixiyey? Waxay igu jawaabtay haa anaa bixiyey, macalimiinta mushaarka dollar baan ku siiyaa, dadkuna dollar ma haystay, waa laysu diri jiray, lacagta waa lasoo sarifayaa, laanta xaggee la geynayaa? Marka meeshii dowladdu diiday waxay tihi bangiga waxba dhigi mayno
وبنك ملهم عن واحد منهم بنك يسمى الله نقول رفعين وقرن معي وقدو بنتي قدو ميو حوسو دوية دي بوديكا لغو سميي شركة قولها دحي حسب قواتاني وعن كلان سو دوينية دي بوديكا شركة قولها دحي حسب وعن سو دوينية قدو ميو حوين وكو بادا حسب إلا ما عامي عبد الله حذيفي تلفزيون كعالمي غير يل برعو.